هبا wanaagsan khiyaarey qodobada caawadan TV kuwada ugu weynna waxay kala yihiin madaxweynaha Kenya oo ku hawlan sidii uu heshiisiin lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe shiray ka soo wada muuqdeen mucaaradka dawladda Soomaaliya iyo madaxda dawladda oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ka aragti duwan dawladdiisa ugu baaqay in uu furan yahay albaabka wada hadalka qodobadaasi oo faahfaahsanayaan khiyaar ay caawidahaynaa ku soo dhawaada caawan anigu Xasan Cali Aadan ayaa idin akhrinaya haddii aan ku hormarno dawladda Kenya ayaa la sheegay inay isku dayayso sidii ay u heshiisiin lahayd madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe labaduba waxay isku jareen waraaq soo qabasho waarana khilaafkooda meel adag ayuu gaaray dil iyo barakac iyo sidoo kale kala awood sheegasho ayay isku adeegsadeen inkastoo wali aan si rasmi ah cidi u adkaanin meelaha ay ku dagaalameen waxa kamid ah Raas Kamboni Jubbaland ayaa ku awood badatay gobolka Gedo oo lagu dagaalamayna meelaha qaar dawladda ayaa ku awood badatay halka Jubbaland meelaha qaar ay ku sugan yihiin oo ay kamid tahay Doolow balad xaawad dawladda ay ku awood badatay Garbahareyna dawladda ayaa maamusha marka waxa la isku hayay sidii dawladda ay gacanteeda u soo gal lahayd Jubbaland halka Axmed Madoobe oo inta badan isku dayay in isaga uu yeesho awood ugu sareysa Kenya xuduud la leh Soomaaliya ciidamada Jubbaland ee ka baxay balad xaawana ay gudaha Mandheera ku sugan yihiin ayaa waxay xamil leedahay ciidamada hubeysan ee iska soo horjeeda ee maalinba ka gudbaya xuduudda Kenya saraakiil laga soo xigtay Kenya ayaa waxay sheegayaan in ay arintaasi ku hawlan tahay oo labada dhinacba uu la hadlay madaxweynaha Kenya William Ruto waa Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyiin ka tirsan madasha samada bixinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dawladda Soomaaliya ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan madaxtooyada siyaasiyiintan oo hore uga mid ahaa golaha samada bixinta balse hadda ka baxay oo ugu horeeyo Umar Cabdishiid Cali Sharmaake ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Sakiin madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ahaana gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana gudoomiyihii hore baarlamaanka haddana ka mid ah xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Daahir Geelle oo isagana wasiir hore soo noqday ayaa ka mid ah kuwa ka goostay golaha samata bixinta Soomaaliya waxaana ka soo garmuqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saale Axmed Jaamac iyo wasiir dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dhammaantood waxay isku raaceen ama ay wada qeexeen in doorashada Soomaaliya laga heshiiyo iyo sidoo kale in dalka uu ka guuro hadda doorashooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay inkastoo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha doorashooyinkooda ay sida hore ahaan doonaan iyo kuwa maamul goboleedyada balse midda baarlamaanka iyo midda golaha deegaanka wax laga bedeli doono wasiir dawlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha oo murtiyeedka akhriyay ayaa waxa uu sheegay waxa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda waxa la isla gartay adkeynta madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labo waxa la isku raacay in laga wada shaqeyn qaato xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada saddex baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kalena golayaasha wakiilada dawlad goboleedada ayaa dooranaya hogaamiyayaasha iyo ku-xigeenada dawlad goboleedada afar madaxweynaha ayaa leh awoodda uu ku magacaabo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyadoo uu ansixinayo golaha shacabka kalsoonidana kala noqon karo shan waxa la isla gartay in ururkii ka hela ugu yaraan 10% ee xubnaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu noqdo xisbi qaran lix hannaanka doorashada dalka waxa lagu saleynayaa xeelka doorashooyinka 2024 iyadoo la tixgelinayo qodobada warmurtiyeedka ku xusan toddoba waxa lagu heshiiyay in si dhaqso ah loo guda galo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka kuwa dawlad goboleedada iyo tan federaalka sideed waxa lagu heshiiyay in sida ugu degdeg badan loo
loo dhammaystiray cutubyada harsan ee dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si loo sugo sharciyadda iyo geedi socodka dowlad-dhiska dalka. 9 waxaa la isku raacay in si wada jir ah mucaarad iyo muxaafadba looga wada qayb qaato geedi socodka doorashada tooska ah qof iyo cod oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo labada aqal ee federaalka. baaq iyadoo laga ambaqaadayo isfahanka laga gaaray arrimihii lagu kala aragtida duwanaa, waxaan ugu baaqaynaa daneeyayaasha siyaasadda in loo midoobo lagana wada qayb qaato dhammaystirka geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. wabilaahi tawfiiq. dhinaca kalena ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa isagana ka hadlay wuxuuna faahfaahinayaa qodobada ay ku qanceen ee ay u suuragelisay inay ka baxaan saaxiibadood madasha samata bixinta. السلام عليكم ورحمة الله وكم هالسنتين كنت ما تحينوا تهي شرف إلى ميشان كانت تبنو إسافقرت قوة جهن وضبضي هذا هو هذا اللي أبلو تقريبا سو سعودي يعني أسر جيدين دي دولة قواسو أحا صوبتي أنا لو مرتك قولته عن أصوب قلي حزب سمت بحنتاهي مدش سمت بحنته كاسو أحا إن دلكن لو سعوديو systemkii parliamentary systemka ahaa ee dhaqan siyaasadeed dalkan u ahaa salkana ku hayay heshiiskii carta taasoo qeexaysa awood qaybsiga iyo xanaanka loola xisaabtami karo dowladnimada. nidaamkii hadda baarlamaanka uu qaatay ee cutubka afraad annaga ee aan ka doodaynay oo ku salaysnaa presidential systemka waxaan u arkaynay inuu yahay nidaam gacanta hal qof ku ururinaya awoodda dowladnimo khatarna keeni kara haddii qof uu maanta damco inuu ku takrifalo awoodda dowladnimo. sidaas darteed waxaan soo jeedinay in dib looga noqdo oo runtii la qaato systemkan parliamentary systemka ee cutubka afraad ku jiray 70% wixii ku jiray cutubkaas afraad maanta waa isla qaadanay. madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne baarlamaanka soo doorto, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha inuu magacaabo, laakiin awoodda kalsoonisiinta iyo ka qaadista inay baarlamaanka leedahay. arrintii xisbiyada ee 3 xisbiyo la xiray in laga dhigo xisbiyo ku salaysan nidaamka thresholdka ilaa 10% la gaarsiiyo si aysan u baahin. arrimahaas waxay ahayd arrimihii runtii dowladda aan uga soo noqday aan u garoosay inaan ka qayb galo. midda labaadna waxay ahayd doorashadii 2022 dhacday waxay ahayd doorasho runtii dalkan u horseeday meel khatar ah. waxaan hadda isla afgaranay dowladda hanaan doorasho annaga mucaaradka iyo iyagu muxaafid ah mar dambe aan gacanta u gelinayn qof siyaasi ah inuu soo xulo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. arrintaas waa arrinta ugu muhiimsan ee shacabka Soomaaliyeed siinaya fursad qofka ayaga mathalaya walow weli kor ay jufaysan yihiin kuraastii, laakiin shacabka siinaya fursad ah in ay u codeeyaan qof alla qofkay rabaan. dalka kan waa inaan ka baxnaa baarlamaan iyo xildhibaan jufo iyo dhiig mathalaya. waa in maanta waxay ka dambaysa ahlna baarlamaan fakar ku mathalaya degaan dal iyo xisbiyo intaba. marka waxay la tahay arrintan waa guul. maalmaha soo socdana si tafaftiran ayaan warbaahinta uga fasiri doonaa. laakiin in parliamentary systemkii la soo celiyey ee dhaqanka siyaasadeed dalkan u ahaa iyo in fursad la siiyo doorasho shacabka Soomaaliyeed ee xor u yihiin oo aan qof siyaasi ahaa oo maamulaya uusan jirin waxay la tahay laba fursadood oo runtii dalkan dowlad dhiskiisa qayb weyn ka noqon kara weeye, annagana aan horey u sii socon karno. waa mahadsantihiin. waxaan rajaynayaa dadka inta maqanna in ay soo galaan. intii shalay ku maqnayd qodobo masiiri ah ayaa dastuurka laga bedelay. waxaan isleeyahay tan fursad waxay u furaysaa inay miiska ku soo noqdaan. dadka gadaal ka tegay ruuxooda oo iyagana loo haystay khad cas inay gudbeen, waxaan isleeyahay heshiiskan khadii caseed buu qaadayaa. ayadana fursadaa jirtay in wadahadal lagu soo cesho. marka waa mahadsantihiin. haddii la yidhaahdo maalmaha soo socdaan si tafaftiran u hadli doonaa. mahadsantihiin. ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo isagana shir jiraado qabtay
ayaa wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in cid kasta oo tabasho qabta uu u furan yahay albaabka ama xafiiska wada hadalka oo dawladdiisu ay diyaar u tahay inkasta oo wali Soomaaliya khilaafaad siyaasi ah iyo mid deegaan uu ka jiro. waxaan bogaadinayaa runtii qaybta madasha samataximada ka tirsan maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dawlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo asaasi oo aad iyo aad muhiim ah. waa ka mahad celinaynaa. waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wada lahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. ma institutionska dawladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas'uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in la soo dhaweeyo lana kaashado. taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dawladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga fikirka dawlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. sidaas daraadeed walaalaha kale oo hore noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dawladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. waxaana wixii lagu ballamay ama lasla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan raalli ka noqday. annaguna runtii waa bogaadinayaa dawladda iyo xubnaha dawladda ka socday ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay, walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dawladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. insha allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan ama haddii wax ay qabaan kuwo kale wax ka qabaan ay jiraan. kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan maanta maraya. wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. meeshaas waxaa ka soo muuqato idadiila waa loo sii dhawaaday dawladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dawlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay. waa loo sii dhawaaday. inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. muddaan soo joognay, meesha waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dawladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dawladnimada caalamka ka jirta. walax noo gaar oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyeed. hadda ka horna waa dhahay annaga aan qaadana doorkeena. sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaan la yiraa. makacanimada dawlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. aad iyo aad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. qodobadii warkeena caawa waaweynaan akhyaaray waa naginta anigoo xasan ayaan la socodsiinayay. mahadsanideen akhyaaray. adeegga Dhammaysbaas waa sida durduraan go'ay taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammaysbaas waxaa kugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhammaysbaas waa mid aan kala gool lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. ku shubo kaliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo 7 ah. waxaana ku dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga uga shubay dahab adigoo garaacaya xidig hal eber hal afargees. Dhammays xawaare sare isku halayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.